xarunta rugta ganacsiga Soomaaliland ee waxay maanta magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ka taa furtay websaytka aan u noqon doono xaruntaasi, kaasoo lagu gudbin doono macluumaad la xiriira rugta ganacsiga. Munaasabad koowaan loo qabtay daafurka websaytkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xarunta rugta ganacsiga oo ugu horreeya gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkado iyo soo kala toola ganacsato iyo mustasharaad. Waxaan halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha Dutch Sport Hargeysa, Maxamed Aadan. Waxaan u tilmaamay muhiimadda websaytkan u yeelan doono xarunta rugta ganacsiga ee Soomaaliland. Investment Forum soo kale loo abaabuli lahaa oo moogtay dadka xog loo siin lahaa, xogna looga heli lahaa. Runtii hadda iyaga laftigooda waxaa ku jira afkaar badan baa ku jirta, dad badan oo xoolo haystaana way jiraan, laakiin garan la runtii xoolaha sidii halkii ay gelin lahaayeen iyo waxay ku maalgashan lahaayeen ma yara dadku runtii, dadka qurbajooga runtii hawlo badnaadaane. Runtii aduu wiigii malaha laba saddex qof waa la hadlaayo doonaya waddankiina wax ka qabtaan, laakiin garan la meel ay wax gashadaan. Waana dhalinyaradii badan yihiin runtii oo iska shaqaysta, waxaa disposable income wax la yidhaahdo iska haysta, lacagtii aduu ilaa 10 ilaa 30 kun doonaya wax inay gashadaan, laakiin garan la runtii waxay ku investment ay ku sameeyaan. Laakiin marka haddii laysu keen hadda aduu 100 qof oo caynkaasa waad garan kartaa runtii investment iyo waxa lagu samayn karo. Chamberkuna door weyn buu ka qaadan karaa, oo waa xarun iminka dee la aamini karo oo wax badan runtii la weydiin karo, xogteeda lagu kalsoonaan karo. Arrimaha loo baahan yahayna runtii waa taa in xog saxa la helo oo ku salaysan de markaa sidaa hooyaa sheegayso macluumaad xaq jira. Oo ta kale aad muhiimkii waxa weeyaan oo dee markaa chamberka u taala waxaa jira businessya badan oo iyagu laftirkoodu ka baxaa oo sidaa ay walaashan sheegaysayba de istaaga kuwa laftirkooga hadday ay chamberka ku jiraan runtii laga saaro si markaa xog rasmiya loo helo. Geestooda waxaa halkaasi iyadana hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii ka soo qayb galay daafurka websaytkaasi, waxaanay soo dhaweeyeen daafurka websaytka xarunta rugta ganacsiga ee Soomaaliland. Way ka lacag badan, way ka kharash badan tahay ama way ka faa'iido badan tahay inaad investment intaad hayso meel iskaga qabto. Way xogtii marka aad hesho waxaad helaysaa obstacles-kii ka hor imanayay, waxaad helaysaa empowerment-kii ku empower-gareynayay sektorka aad gelayso. Marka all of that ayaa waqti kugu qaadan lahaa, all of that bad seconds ku heshay oo halkaa ka dhex heshay, sidaa gudoomiyuhu yidhi inaana duplication wixii noqon oo saddex meelood la iska wada furo. Tiimka runtii qurbajooga waa Maxamed Cilleyna, runtii waxayna qabteen hawl waddanka iyo Chamber of Commerce-ka hadaan nahay ganacsatada faa'iido weyn noo leh. Chamber of Commerce-ka marka laga hadlayo waa albaabka laga soo galo marku doonayo qofku inuu maal gashado sektor ka mid ah sektorada la maal geliyo, ama ha noqdo qof domestic oo waddanka gudihiisa jooga, ha noqdo ama ha noqdo qof qurbajoog ama ajnabi ah oo dibadda inagaga yimi. Sanu gudoomiyuhu sheegay dad badan oo waxa jira business-ya haysta, lacag haysta, haddana wixii ay gelin lahaayeen aan garanaynin, oo in badan imkaano aan garanayo ka mid ahay baaba jirtaba lafteeda lafteedu, oo waxaan sanahay imka ayaana haddad halkaa furi lahayd. Waxaan aad uga soo istaagay kirada, kiradii baa qaaliya. Sanu gudoomiyuhu ka dhawaajiyey 4 ama 5 bilood oo kira baa lagaa shubaya. 5 bilood markaad u yartahay $500 ama meesha waxaaba lagaa kirin $400. $400 ee kiradii lagaaga shubay wixii meesha aad dhigtay iyo kiradiis ma laha. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xarunta rugta ganacsiga Soomaaliland. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay ururka Dutch Sport Hargeysa iyo soo kala toola dowladda Holland. Dhammaantiin intii ka soo qayb gashay waqtigooda na siisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dowladda Holland oo iyaduna barnaamijka naga caawisay oo noo soo marisay ururkan Dutch Sport oo ah community culture business. Aad iyo aad bay runtii isu xilqaameen, muddo dheer bay ku jireen hawshan. Runtiina midhaheedu waa ka imaanta inoo soo dhammaaday dalkeenna. Dee sida ogtihiin dal burburoy aynu kusoo noqonay buu ahaa. Crash landing baynu samaynay, wax kasta dee waynu iska bilownay, dhib kasta iyo khataro badan buu lahaa. Waa arkaysaano maanta leerkeenoo dhammi oo kaa xarkaha dusha wada maraaya oo khatar badan inagu haya. Haddeer baa loo soo jeestay oo dhulka hoostiisii la marayaa.
waxaynu gaariga iyo faraskiiba inuu dalka la horeeyay inuu gaariga horeeyay faraskiina uu dambeeyay marka waxaan deeg la kulbayna mar walba arqalad iyo dib waa laga yaabaa information ka imaan karaan inaad deeg hore u heli lahayn inay dad badan oo dhaqaalahoodu baabaayay ay badbaadi lahaayeen aynu war kale qaadan lahayn laakiin never too late mar hadday maantaba soo gaadhnay inaynu ka baahi baxno inaynu war la'aan ama xog la'aan ay dhibaato inagu dhacdo marka dadka waxaanu ogeysiinaynaa baacmishirka doonaya ama dibad jooga ama gudaba inay nala soo xidhiidhaan la weydiiyaan warka informationka naga qaataan si ay iyaguna markaa u helaan fikir ay ku howlgalaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaa dadka qurba jooga ah oo u badan runtii dalka dadka aad wax u taray dalkan aqoon soo kordhiyey maalgashi soo kordhiyey dhibteeduna ay ku dhacday iyaga marka waanu tilmaami lahayn war baan aynu kala heli lahayn wixii website-ka ka baxsan ee u baahantaa la diyaar baan idin lahay wixii ka dhimanna waanu ku kordhin doonaa insha allah qaybta investmentkana runtii waxaanu ka dhigi doonaa barnaamij gaara oo aynu daraasayno lana kaashanno saaxiibadayo amsad alxaa wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab blas google app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $160 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaksiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoont adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas